هذا موقف كان جاري وهوي وان ذلك أسوأ شقيه وتاريخ كويش وهو ربا شخصية دوسها هذا مركز لوفيري إن جورجي سلا ويرانو صح ما هين وأيوه هذا كوك أنا سين إن شرنا هو ذلك أسوأ شقيه ما هين إن جورجي سلا ويرانو مدن ماذا قارن ماذا يا شرفت شرنا ماذا يا شرفت إذا ماذا مالك داعي كنت أنا أنت محكمة لسويت هاجو أنا كوع ديني ينينو دلي أنت اللي يراه هذانا اللي يراه هذا شان صار أكون حكومة نكيل الدلين مفهمت أنا كحكومي وعبرن كسوق قاد لنفتي بحري وين مال صار محكمة دي مركز كل سوني ده دتك قبل يعني إيشي ووحن مارك تشيرين هدي بس إذا اسمح محكمة دي وحكومة يسوي موقتة أنت محكمة دي أنت شيء وحرجي وحياة لها marka ay waxa la raba sideedaba maanta dalka nagu sida uu ku sugan yahay wax la dhigi karo maanaha sida wax yihiin waa si dadku wada saluugsan yihiin sababaha saluuga keenaysana waxa kamida waxa weey ninkan hortore waxa weey asagoo warqad haysta general nima ku shaqeynayay nin Soomaaliya ah sanana hormad iyo wuxuu leeyahay maartay iyo wuxuu leeyahay in maartay laga xishoodo wax fara badan oo maartay waayo waa nin dalka u soo shaqeeyay sida maartay haddii uu qofku jaran gaaray waxa weey waa nin dalka u soo shaqeeyo taariikh ku yeeshay wuxuu raba shakhsiyad uu ahaad askarinimaduna hadda waa ilaaliye qaran oo askarigu ninku waxa weey waa ilaaliye qaran ee reerna uma shaqeeyo ee kooxna uma shaqeeyo haduu dad wax dhibaato u geysana hadda waxa weey sharciiga ka sareeyay marka aniga rubahantii uma arko sida loola macaamilay si uu mudan yahay rubahantii uma arko haddana maxkamadayntii sida loo maxkamadayntaas loo wajahay nin la leeyahay qof buu dilay waxay ahayd in la dilo haddana qofku dilayna waxba lagama soo qaadin inta dadka haddana maxaan la ku qancinaya intaas oo qof oo qaraabadanada ayaa la toogtay oo lugu toogtay qof buu dilay waana ku qanacsanayn oo haddii qofku haduu naftu naf gooyo in la dilo laakiin asaga rumahaantii haddana waxa la yiri xarig baa lagu xukumay waa la sii daayay deetaas marka sharciga looma sinno wi waafi aan publication casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida san sahal efc balas xawaalad tag bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid وافي وعا كو استعمالي كرتا ودها دلقا إدافة الدوني ده وافي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي اسكحرها قران جوكتا يقوم من جوكتا مركا ما يشاس دولد نبكا بيشر توي وواح مارتي اسكاة مارتي قعنكو السبايسة كو محكمات دينا كالسوني دي دي وداتكو كو قبين او احيني شرعيات مفاهمتي اوغيسو meeshaasi kulunt marka rumahaantii taas hortooda waxaan rabaa inaan intaas uga gaabsado laakiin markii si loo feeriyo in gurigiisa la weeraro sax ma ahayn waxay ahayd hadda arrimahan waa wax iska soo dhici jiray oo hadda sideedaba waxa yaalaha ay muujinayso inay koox in dalku iska kooxaysi iyo danaysi yahay oo dawladnimo maartay dadku u sameen yahay dalka aysan ka saldhigin waa wax qof kasta uu ku qanacsan yahay waayo haduu ku qanacsan yahay in jaran oo dalka u soo shaqeeyay ma ahayn in gurigiisa lagu weeraro oo maartay gurigiisa waxay ahayd asaguna fahamtay in taas kartu u tagto fahamtay taleefan u dirsato loo tago wixii dambiilana keen sidaana dambiilayaala kugu soo hoos arreen la yiraahdo sidaasay ku habooneyd laakiin hadii asagiyo cabsoonayo meel ku dhuumanayay oo ma fahamtay lafihiisa la baqayay oo islaha ama lagu dilaa haddana lagu weeraray meeshi oo amaan darada jirta ka cararay waxa weey ma ahayn in lagu weeraro guriga marka taas rumahaantii waxa weey waxay ku tahay midnimada qaranimada iyo sharafta jaranimada iyo sharafta ciidanimada meel ka dhacay ku tahay ninka ciidanka ahu waa nin ilaaliye qarana xurmadu dalka iyo dadka ku leeyahay in marka sidii la rabo lagu sameeyo wax sax ma ah rumahaantii hadda waa man cadeeyo inay saxayn sida loo wajahay inay qaldan tahay taas waan cadeeyay haddana waan cadeeyo macal in wuxuu yihiin waxa dhanba yihiin iska dhaqan maartay aan dhaqan maxkamadeed iyo dhaqan ciidan midna ahayn in inta maxkamad la soo taago ana ku cadeynaya ninuu dilay inta la yiraahdo
هذا اللي يراه هذا شان سنة أكون حكومة نكيل الدليل مفهمته أنا كحكومة وعبرن كسو قاد ده نفتي بحري وين ما يلا صار ده نفتي عصب حري نكان مفهم دول من كسو ويرغطي واحد ده وحبك بتشين وو وحوي وح كده جنتا نكيل اللي هي أسكري أبنه ووالد الدليل اللي هي وحوي كده جنتا إنه يهي مفهمته إن وعرفتي دم بيلاه نك صو ويرغطي نكان إنه يهي بيمشي أسكمه وتشينه مركه حد عربتان وحان كو مغلي جيره المرحوم قلدان اني يراهدان marka sidaas ay u muuqataa marxuumkaasi inuu qaldana ninkaana kibir ku soo weeraray ee sanankeena hoga ee waxa la iska xukumay asagana maxkamaddi marka kalsoonida dadku ku qabayaan ishe waa waxaan maareeyay jirin hadiiba sidaas maxkamaddi wuxuu xukumayso muuqata oo la leeyahay fahamtay ninkii wax dilay la iska oranayo wuxuu sameeyay markaas arintaas waa arin meel ka dhac maxkamadnimada iyo cadaaladda ku ah kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet